waayo aniga halkii aan ku dhashay iskoolka waxaan u maleeyaa garmagaala primary magaca looma bedelin haddaba soo maahan yaa waxaan u maleeyaa nursery aan ka bilaabay anoo madaxna halkan maanta inaan ka qudbeeyo oo mar ka qudbeeyo mar labaad ka qudbeeyo mar saddexaad ka qudbeeyo dadkaygana ay igu qanacsan yihiin oo waxaan qabtay ama ha yaraato ama ha badnaato ee halkan ka sheegahayaan maanta horta faraxdayda lama soo koobi karo tan kaloo aan rabo inaan inigu mahadceliyo waxaa waaye reer garmagaala ay horti dad sharfan baa tihiin ilaahay ha idiin sharfo sharafta ani iyo martida ila socotay aad noo soo dhaweyseen waad ku mahadsantihiin waxaan rabaa horta inaan mahad u celiyo macalin mukhtaar macalinkan waa macalin sharaf badan macalinkan waa macalin akhriskiisa loo bogay halkan bes ma ahan meelo badan buu kasoo akriyey nebgaalsuu kasoo akriyey um salaamay buu kasoo akriyey siduu inii sheegay aniga hataa macalin uu inii ahaa oo ku faraxsan oo ilmihiina inay wax baraan oo gacanta qabtaan ay wax ka dhigaan ku faraxsan ayaa mahad u celinaya iyagana waad ogtihiin macalimiinta hadda inta taagnaayeen like they were 4-5 non-locals they are 6 faraxda ka muuqatay yaan la yaabay iskuulka say ugu faraxsan yihiin ayaga iyo principalka relationshipka u dhexeeyo student teachers relationship say isku haystaan yaa maanta i farax gelisay taasna kolley macalinkii hogaaminayay unbaa ka shaqeeyay waxaan la hadlayaa wasaasiga wasaasiga ayaan rabaa inaan la hadlo wax la dhihi wax u dhexeeyo parent teachers relationship cunugaada markuu iskuul akhrisanayo mise dadka kale waan ka dambeynaa markay wax akhris ay noqoto cunugaada markuu iskuul akhrisanayo waxaa la rabaa inaad la fadhiisatid example hadda gabadha iskuulku akhrisanaysaa gabadha way qaangaartay idolesa stage ay gaartay gabadhii change fara badanaa dhici adiga laakiin waxa kama ogtid wiilkii sidii oo kale waxaa la rabaa inaad fadhiisiisid kolley qaangaarka waqtiga lagu qaangaaro qof kasta wuu ogyahay soo maaha inaad fadhiisiisid aa la rabaa gabadha mise wiilkii inaad la sheekaysatid maama haddaa tahay gabadhaada changeska boodhigeeda ku dhici inaad ogaatid laakiin annaga waxaan u badannahay wasaasi saa u nahay gabadhii mise wiilkii markii arrimihii ay bilaabaan kuwa qaar oo hataa leezi noqonaya iskuulka maalin u goynaya ma inaad fadhiisiisida waxaa la rabaa aad wax u sheegtid oo responsibility-ga adi aa qaadid before the teachers parent waxaa la rabaa like 70% maalin hore waa ogeedeen garbagaala askarta markii laga qaaday meeqaa beri oo inigu keen saddex beri hataa may idiga maqneen lixda mba u dhigmataan iila sheegi waa taasoo kale ma ogee resources ma ahan ma aha lacag ma aha lixda mba waxaa waaye xafiiskii aad gasho ma lagu soo celinayo xafiiskii aad gasho dantaa u geysato waa laga aqbalay laakiin aan ahayn xafiisaa tegi xafiisku wota baa tegi waxaan ka hadlaya waa national government county-ga ma aha
وانت بقى تجي وحاديه من الفلاني كرما قال عليك هرجة يا أورا وابوهل وحالو دي اريا امبيا انت جوغي هكا تجي ماي فاتي اريا امبيا هكا جوغي دبك تدت كيسا هايستو اولريدي وشيغي وراب وشو قرب او حفيز كتالا هذه مركا وحايز كنقطي هاد اسكا بوبو يمارا دو غارس اكاونتي ودن سا او ميل اه هايستو مالهن وحدي دت كي وتو بهن عيل وبهن اسكول با با المهي بنان كي جيفان كلاسا او باهن هاي والودي ام بي جي ميش هاس لغا سو دورتي وراحتي سا انت تالا دبك دت كي سا هايستانا وو شيء ملا او بها غالي ملا هادي مرتا وحان روينا اني شيغو كرسي حدو ساس نقطه او دادال كيغنا اما هيرادو اما حبدنادو وساس نقطه هادي غبدينا نهي سوما اني ما انت كرسي و من ربو مفدي اني غا عمر رب ما انت كرسي كوين حدو الهي نغاسيو ودود ابي اني شال كورو ايدي دغرب كو يودا حتى نمي جو سوما تاس بدل او شالي نو اولوليني او ما انت جوغي نا جرتا الله ونا حريستو حدو الهي نغاسيو او اني انا الهي اني غاسيو انا الهي غاسيو هانكي غا سفرتا وادير سفرتا اني وحان اسعدا او غرب اني غربا اني بس اسم جيني كيري تتكي غاتهين تلكي غاتهين وحقبت كي واد اركتين كرسي غاس وحقبت كيرنا wax aan qalad aan kuleey ma haso boqtiin waa wax xagga kore ka socda wax qabadkayga yaraana waad aragteen waxaan rabaa maanta garabka in li qabto oo bal saas li sikiyo dad gabar doortana hadda in igu ma horeeyso soo boqtiin kursigaas aniga hadda aan ku jiro oo county MP mishaartaydu waa haysta مشارت ام بي او قادني ايا قاتا لكن مشار بسم ربي وحان روا دتكيغي او تلكيغي انا واخ او قبطو او ليغا سي ان دافو او لي دو سكول كاس ميشي تاغن انا وا ديستاي بري اي كو جيرتاي اسبيتال كا انا وا ديستاي بري اي كو جيرتاي جيت كان اي تو انا وا محرم ماريس بري اي كو جيرتاي ساسان روا لكن مشان هتاي تو مشارت ايدا حتى واخ قبط ربي maanta aniga kursigan oo human rights competence ma qabi oo cid ah ani kursigeyga waan ku dagaaltami karaa hoola iyo xadda waxaan ahaa waan isku geyn karaa ilaahay haduu ii qoro waan soo ridan karaa laakiin maxaan ooga cararayaa way meesh waxaan ooga cararayaa waa dhaqaale la'aan iyo dadkaada waxba aad u qaban karin gacmahaad ka xiran tahay kursigeyga way lagu dhahay oo qof kasta markuu ku umaado ku dhii 6 MB waa u dhigmataa adigana tolki waxba aad u qaban karin intaas ay fiidinaysaani siyaasad waqtigeed ay leedahay dhamma gaarin laakiin Soomaalida waxay dhahday ama afeefi hore laho ama adkaysi dambe afeefe iga tahay taas marka codsigaasan diiwanahay siyaasad waqtigeeda lama gaarin laakiin hunnu hunnudii had way bilaabatay Soomaan kulaylkii had uu bilaabay waxaan wuxuu Ilaahay qoray I believe in God aniga qof Ilaahay aaminsan baan ahay waxaan aaminsanahay wuxuu Ilaahay ku qorin ina helayni aniga ijecel oo leedahay anab suubo aan siinno kursiga Ilaahay haduu ii qorin ma helay inigu in nacbana meesha markaa istaagto kuuraha saa ku ridama wa garanaysid adoo canab ma garaysan baa isarki markaa horta wax kasta waa qadar qadarkaasa aaminsanahay aniga laakiin waxay rabtaa dadaal iyo tolkaada oo gacan ku siiyaan waxay ii sheegay aniga lacalla waa ii sheegay Ilaahay baa aaminsan yahay inay dhahay lacalla kursigan
أنا هرت هالكي كورة حتى هاي ودعي ودعي أو بوكس كوان سو جاري إني أنا واحد بقى يجدي دون تين تول كي يجاتين لكن كرسي هدان وايو وحيني شيء هيا أنا بكرسي فا في هدي وايسو أنا بدولة دي كينيا أيدو ألان ساسو وبباني جاري بإني إيماني بوغي أنا وميل أنجو تايو أنا وماتي شكا هيسيني ما بمقليسي إلي هدو نايت جارسي وتاسين عيقا قرتين أنا ما مقليسين أنا ماشا إس جارسي أنا قرر أنا دولة كينيا إنفلوينسا قويشي وان دحقلو برتنكا أو جرا هدو dowladda kenya marka in ilee hana siyaasiga waxaan la rawaa markuu siyaasi u galo ana waxaan ku dhismnaa siyaasiga waa ogtiin inigu waxaan la rawaa tolka marka meesh ku geeyaan adiga ina is wadid oo dadki aad baratid aad dhex gashid aad isa soo muujisid shan taas bis ayaa inigu codsanaya nin illaa iyo waxa la soo dooranay waa garanaysiin ana walaalahay waxba u qabin kursiga qofka sta ugu soo istaagi karo laakiin illaa ka waka araraydi alanin baa nin soo doorin jirta hadda waxaan rabaa jawiga inaad bedeshin oo bal gabadhan ay ka hadnay bari hayso nii hortaagen oo horaana aad soo doorateen oo kuurihiina meesha ku tagtay ilaa haddana kursigii aad ku soo doorateen ma ogiin kursigii kale aad ku tijaabisin shatabis annaga markaan qoyska hoos u sii galo waxaan kaloo idiin sheegay odayaasha meesha fadhiina qaar badan hadday waan la soo kaftamay kuwana waan ka aqaan meesha gabadha canab aad baa loo ammaanay nin iyo naagna isku mid ma aha gabari waa oga hoos bay wax u ogtahay gabadha waman reeb awood ma leh dhaqaalo badanna ma leh sida safiya cabditoori ay shan nin intay fiirsheen samuwada isaga dhaafeen shanta nin oo la taagan kanaa ree qaasin iyo kanaa ree haarun intaa iska dhaaftaan qabiil aakhirana faa'iido ma leh adduunkana adduunkana soomaaliya kaga quusta gabadha baarlamaan embiid buuxa geysta oonkan aad sheeganaysaan iyo biyahan boqolka kilomitir idiin jiro webiga ayay beebab idinka soo jeedi insha allah shaawirnaad ku qubaysanaysaan gabarna nin way ka naxariis badan tahay hadda emsiyadeedii way la tashatay way soo wadatay weligeed tala nin la'aana gabar ma socoto waxaan u malaynay ilaahay uu inoo nimceeyey maanta qoraxda way dadan tahay marka taasaa nimcay maanta hadday qoraxda siday baryahan ahayd ay tahay halkan maana ku sugnaaneen marka ilaahay waa inaan u shukri noqno alxamdulilahi rabbi caalamiin dhammaan waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh iyo reer galmagaala waxaan u malaynay markana marka saddexaad iga ah anigoo intaan mas-uul noqday inaan imaado magaalada markan waa marka saddexaad waxaan garanayaa imaashadeennii u horreysay halkan aan imaanay waxaa jirta hawo badan iyo farxad badan iyo tamasho aan ka tabanayni mas-uuliyiinta aan dooranay ee deegaanka Garissa County ka soo jeedaan khaasatan annaga haddaan cawd aqnahay dowladdii aan soo dhisnay wax badan baan sugayn wixiina wuxuu u egyahay daan dabagaala runbaa fiican in laga hadlo waxyaalaha qaar waxaan sugayna wuxuu u egyahay daan dabagaala waxaana gaarahayn maalin walbana mas-uuliyiinta aan ka mid ahay aan doorano annaga tolka intaan soo hor istaagno yaa waxaan dhahnaa sidanaa la yeeli sidanaa la yeeli sidanaa la yeeli ani kolleydu waxyaala hadda la qabtaa jira laakiin waxaa waxaan filanahay maaha dadkan ka dhashay ama meesha liiga soo doortay ama deegaankan aan hadda joogo ku sugan yahay oo tolkayga jooga waxaan filanayni waa wax waxaan hadda aan arkayna wax ka weyn mas-uuliyiintii kursi gabana oo madaxweyne maanta aan ugu horreysa soo saameheen war ma saasaa mase waa run haddana waxaan u malaynay moogi wax hadda la leeyahay hore galmagaala waaqa waa nin dhegaysanay laakiin wax la leeyahay county government meeshan ka qabatay ma maqlay
شاكل أودن وحكوس عروسة عن بوا عقبته إم بي سي دي إف بعمل وحكة قبته وح إم بي وانا هنا مك عن النواو إم بي إم بي نمت ولا هيون شن تهور مال كلام بيجرد ما أنت نين تيجوكه لكن وحنا دين شيء يا أنا كمال بن مثلا أو إم سي إيه كهاي برلمان كجارس بنا جونا برلمان كجارس نكاونت ده نجونا نينك كاونت ده واحد كسوعي أنا كه هذا صار نكون هنا أو كورة دون هنا دهنا واحد صار هرنا ملا واحد لا هنا ملا مركا إذا جيني لا تعالى إن أنا واحد قبلنا إن أتصور دورة إنسان إن أتصور دورة تام تا إني جيني لا تعالى board of management school كن مركا فيري رأي أرون رأي محد من مركا school كن رأي فافي هذا بعدك تام مركا واحد من school كن نفسه أنا أكون فرحنا إن رأي فافي هذا الإيمان board كوجيران واحد رأي أنا واحد رأو نقد قبل عن سوبر ولير سوبر كور شنتي هوري رأي قاسم بانيك يا الله رأي أرونو شنتي هوري أنا سيد أنا مزين أنا رأي أرون بانيك يا الله شنتي هوري ما أنتك يا رأي قاسم بانيك يا الله ما أنت رأي أرونو أنك يا الله أنكو ترتنو ما هذا دواء مال إيشيني أنكو ترتنو أنا وانسوينا سوداسنا إذا شنتي هوري أنا وانيك يا الله وارون إلا قبل ربورا واي إلا أنا قاعد سكول إسلام دكانة إلا هو يدي يابي ده ماشي دكانين وأنا دين كجعلان قبر دمر أو عوضة أو ولا شيء أو تروح بان ربا أنا قوان قرب استعين حد ما عنده رأي أرو أمان زين وحن في لنا أنا كجعل أتان أنوك أنتان مركا تاس رند هذا كوز كوي أنا بقول فيرنا هنا هذه كنا وما سنتاي دير باس ماشي لعك تكوي ما تبوي يرتاي وحن مر والبكوي أبا شغاله عن بلا شغين يقرا له إن أنا ما نوي كسبته شغاله على لو شغين ما نفيريا ما أنا قويس والبنك ده حركة قويس والبو وانك ده حركة أما ده كلا شقيه أما النظام كأنو صورة عينه أنا هو مسؤولين نقول بلس كم صورة عمر كان مسؤول ده هذا نك حرير كفي عم با مر والبجعيش هنا الرعد ماشي وحنو صورة عانيها ورد كي جو حكوي على فافي جالس شيل سكندري سكول برا سكندري سكول أنت هو beneficiaries of this world بازري كان أنت هو ويكفى إذن مركب وحنا كفر حسن هاي إن أدلني هذا باهن أمدد كسبول كه ميل عن خوص أردنا إن أهله شن تهور بقولي يعني ماركين قبل يهيد شكرا أنا نشان تهور ماركين قبل رجع ذي ولا شيء نوي لكن إنك قد قرن يسوع بريدة هو كيف يعني إنك قرنين سوزاس ما مركب وحنا فيلا يا بازري كنا بازر رجل مقالة كلي لما سير المانتا رهولوق وعلسي رهيجار وعلسي عبالتير وعكوجران وعكوجران مدوجش وعكوجران ماشي دير تسكن رسكولة ده سكولة ده كدي أي كفاءة ده وعندك لو كسر قبل قبيلي حتى مركز سعنا دوم تريج عن مريني وحن أرجنا مركز سجو دوم بن أرجناي حتى السجو دوم بن أرجناي سجو دوم بريج على سو ماشين إمبيد لك وكها وقت يسأيو كلسي ماذا حبذا مع سومر تهلكن ودكسونتين رك بذا مع سومري وح تعرق لأ ما عرق لأ يكون أفن هذا أم سكول كان لعارك كرمالها أنا بأيده أقول من ربع أي حد أنا هلك كلست دومتر بكلست عرم تاني ماشي سحنا هاي أي كلست أنا جو أكسون لعك ترى يريد أي قبطه أي وحيد أنا كل ذا شيء إن عرم تاني مرضى ما إيسن كعرين أو جفلان يدحن يدبل أو قلت ماشين دومتر ولست عطسيهم فرحة بدن يا حد لو جايين هينا وحن أمسنا هاي إن شاء الله تعالى أنت بدن إنا قبل ننتو أنت وحن عسين لو جايين هيا وحن شغلة أو قبطي وحن يكسون تاي إنا تاقف قل مقالة كيما هذي قل مقالة إحدون تاذا كتالو قل مقالة متقانا يكو أبترسنا يتاي سادر تاد أي عنب وحن أدو دل أغو سمي ليسا وحن لها مركب ولاشين إنا قرب إستاقنا حبين تايدون إسا إنا قرب أغو نقونا هدي أيضا أمر هب قارسة كاونتي أردن أي أنت شيء كقبطي وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك
galay oo iskuul sagar dhiganahay ama gabar leway ka dhiganayso ayaa ka faa'iiday baasariga canab suuba ee dhexse gabarkii imaatay holuqo ama balantiiro ka imaatay ayaa ka faa'iiday lacagta ay bixinaysa canab suuba xagee laga leeyahay qofna cas kale walaalayaal ani marka waxaan leeyahay aan garab istaagno wixii wanaagga walaasha aan la qaban karno ayda aan la qabano tin chance wax lagu barto I want to urge the teachers before I go to the teachers I want to thank the mahshimowa madam anab khair allah kusiyo waa la amaane shaqo badan bay qabatay maxay yeleey she is the only woman waxaan malayni afar iyo saddex jeer ka badan imaato waa the end of fafi waan labadan ku celini aad bay u fogtaa garmagaala ma sahal ma dhaw ilaa say shaqada ay qabanaysaa waa u jeedin you have been requested mahshimowa ree garmagaala waxay aad ugu baahan yihiin especially macallinku aad maqliise he requested in loo hagaajiyo bohol water iyo two classroom buu dhigu dar I will produce any max all over don't any grade one keenibu dhay taas oo request garayse I think sida mweshimo ay goor reeyuu sheegay fundraising hadaan sameeyno biya bohol inta waa loo hagaajin kara hadaysan biya dhanaaneen I don't know they need geological survey u baahan yihiin tan kale oo principal kan ku dhii ardaydu waxaa loo dhisee boarding matresena waan arkayaa iskuulkina fence malaho haddii cuntada ka ilaaliya marka yey xariga jabsanin aadaa loo ilaaliyo waada maasantiin salaam aleekum aan in yar ku dari reegal magaala waad arkaysiin maanta muxuu ahay meejan waxa qiimo leh oo ka dhacay oo wanaag oo sharaf ah allah barkiisa ka imaatay aan bay usugnaatay anagana waa ugu mahadcelinaynaa ilmahaanagii oo muxuu ahay maanta qiimahan iyo quraxdan iyo ducadan iyo wanaagin wax la koobi karo ma aha allah muxuu ahay nabadgelin aan lagu siiyo liibaan badan allah nagu siiyo taa waa duca hadda waxaan u maleeyn meejan wax kale had laga sii hadli ma jiro siyaasad waa meejad lama gaarin galma gaala baan la hadli ilaa muxuu ahay ilaa dhiiga harja buulo golol gubbis wixii eelidan ku nool maanta iidaa gafananoo eh aan xasuusanno wanaagga asaga ee loo baryahayo waa in lagu taageero baahidan marba meel unbay taagan ogtihiinba maanta martida noo imaatay oo sharafta ah oo canab suubow ee hoggaamin haso haddii kolley waa laga soo hadlay wixii oo ay nin walba uu qabtay waa laga soo hadlay ruuxa waxaa fiican wuxuu qabtay in laga hadlo oo aan laga hakraanin marka duxii macaasheekha uu sheegay gadaal uguma noqonay waxyaalaha canab ay qabatay waxaa ka mid ah berigii oo meeshan la oome oo oonka ogaanta jiray inay kabta iyo Nairobi inta nooga imaatay gaari watobuusa soo qaadatay ku kaloo loori oo haama saaran soo qaadatay intaasoo gaari ee soo qaadatay ee nagu imaatay meesha dhiga harja la yiraahdo imaashada noo imaatay ilaahay roob noo siiyay iyadoo intaasay dadan kale u soconin oo dadka inay u gargaarto kale u socoto iyadana way qabatay adiga waad ogsoontiin marka waxyaalihii la soo sheego dhana waad ogsoontiin intaasay dad waxa garab socday maxashmo waa Yuusuf Umar asagana uu ku dhax jiray inta jeer oo meeshan uu imaaday waad garanaysiin asoo u socdo dadkaneeydo inuu dan la qabto inuu wax la qabto inuu dhibaatooda uu ogaado waad garanaysiin inta jeer oo meeshan uu noogu imaaday